بدونيسا إن آد حرفة حساباتك كبرتو سفري أهان هدبا كلا سعو أو soo booqo channelkayaga Fariid Accounting Academy. waxaan idinku diyaarinay casharo accounting oo ku bixi doona luqadda af Soomaaliga sida financial accounting, management accounting iyo accounting in a business oo ka caawin doona xisaabaadka shirkadaha dhexdooda ka dhaca iyo sidii aad u ogaan lahayd heerka ay shirkadaadu marayso ama ay hiigsanayso waqtiyada soo socda. waxaad wiig kasta naga heli doontaan fiideo cusub oo idin raali gelin doona. hadafkaygu waa in aan bulshada gaarsiino aan helnana meel aan kula sheer garayno aqoontayada si ay bulshada oo dhani u gaadho hiigsigeeda una helaan xirfad ay ku shaqaysan karaan oo heer sare hawlahoogana ay ku maamulan karaan. haddaba ma ku hanweyn tahay in aad xirfadaada shaqo ee xisaabaadka hagaajiso ama aad horumariso? haddii aad jeceshahay in aad naga mid noqoto fadlan subscribe-ta inoo saar channelkeenan hoos ku qoran. aad ayaanad u mahadsantihiin dhammaantiin.